xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda askari muddo 7 sano ah ka tirsanaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland kaas oo muddooyinkii uu dambeeyey xaalad caafimaad darro u jiifay waxaana uu xildhibaanku ku baaqay saaka waxaynu ka hadlaynaa war naxdin aad iyo aad u leh xali ilaah ba ugu weynaana seexan markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 7 sano halkaa ciidanka ahaa ee tukaraq raggii ugu qabsay uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan ee taliye aan u iman ee cidi u iman oo madaxweyne aanu ka warhayn waxa weeyaan waa qalad baan leena waa qalad askartan waxaan leena waa leeninka ilaah bayn ka jaayisiin doona marka waxaan leena waa in la xaakimaa taliyaha qaranka waa in la xaakimaa oo maxkamadda soo joojiya markaas maanu ka samarayna laakiin haddii kale caynkaas ay tahay kuwa kalena waxaan leena ka soo baxa maanu leena wax allaale waxayna faaiidee ma jiro qof inka naxaya ma jiro qof allaale qof kiineegaana waa ku jira wax walba waa laga jaray madaxweynuhu wuxuu yidhi dee militari baan ahaan jiray hadduu ahaan jiray miy kuwa dadka u naxariisto ma laa yarxam laa yarxam waxaan leenahay dadka haloo naxariisto oo weliba askarta haloo naxariisto meesha ina ilaalaaye aynu fiijigaantooda iyo aynu ku jiifno habeen baa laga soo gelilahay nin waliba intuu lacag qaataa buu seexdaa yaa ina iyo kun dhaxantaasi jooga haddii ka xanuunsanay aynu kixin kari weyno maxay inoo faa'iida markaad ra waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakima xaakin ahaan hadday diidaan askarta waxaan leenahay tamaru sameeyana soo waxay iga keenay ninkaa miskiinka ee halkaa jiifa ee 7 sano u shaqaynayay dowladda tukaraq mujaahidka ahaa ee raggii qabsaday ah ee halkaa waa kun jiifa iminka waxa leed buqaa la keeno waa biro dhaxantu meel walba ka soo gelisaa la keenay waxaasaa dadnima ka soo bixin maxaa haddii taas jirto maxay uga soo bixi waayeen maxay ugu dhimanayaan waay maxay ugu dhimanayaan haddii aan la dal yeelo maxay ugu dhimanayaan lacagtana laga jaro ha loo geeyo hal yaro ciidankii baa lacagta loo geeyo laga jaro waxaas raadi baan ku nahay laakiin haddii ciidankii aan jisaaygiisan la siinay waa dee waxay ugu dhimanayaan dhaxanta maxay ugu dhimanayaan maya qaar baa warbaahintu ma ku arkay iyo midii ila soo hadlay xalay oo yidhi saasaan ku noloshayda wacaynka dee waxaan waxba kuma noolin buy ninkiina 7 sanood buu halkaa joogay iminka intaasuu joogay keliya bay istaagay very simple waa lala cararaa qofka ha ogaado inta uu maqan yahay inuu ka naxayno ha ogaado marka jananka inta eegaayo le lacag kuuma hayo tiisuu ka dir lahaa maya hau kaga filan yahi annakaa nagu filayn annaka xildhibaanadiibaa baalkan koonoonaha iyo waxaa abaaraa dhacay naguma fila laakiin waxaan leenahay iyaku kuma fila waa in loo kordhiya lacagta iyaka laga biro yarta la siiya horumarkooda hoosta la siiya xariirka oo saar telefishinka star hargeysa